gobolkii gabiley waxa la waxaynu inagu macno muwaafaqada wayna maamulaan inta maqlada ilaa maan inta maqlayay gobol waxaanu sheeganaa oo gabiley baynaa haysata laakiin waxba laguma farto nin keliya oranaya maalin baa gabiley wax laygu taray sports roob xuduud ayaa lagama xiraynayo maalmihii ugu dambeeyay waxaa degmada Arabsiyo ee gobolka gabiley ka socday tartan kubadda cagta ah oo dhexmaraya kooxaha heerka koobaad ee degmada si ay kooxda ku guuleysatana uga qayb gasho tartanka degmooyinka ee ka bilaabmaya magaalada gabiley haddaba munaasabadan oo ay kasoo qayb galeen gudoomiyaha degmada Arabsiyo xeerlaaliyaha gobolka dhalinyarada ciyaaraha ururada haweenka iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ayaa waxaa koobka lagu guddoonsiiyey kooxdii ku guuleysatay tartankaasi iyo weliba ciyaartoydii ugu fiicnaa uguna goolasha badnaa oo iyagana jaaysada lagu abaalmariyey si loo dhiso qulubta dhalinyarada gudoomiyaha ciyaaraha degmada guddida horumarinta ciyaaraha xeerlaaliyaha gobolka haweenka iyo marti sharafta kale ee madasha ka hadashay ayaa bogaadiyey doorka gudoomiyaha degmada Arabsiyo kor ugu qaadayo ciyaaraha iyo hirgelinta qabashada tartanada isdaba jooga ee magaaladaasi uu ka qabanayo ilaa 10 wareen wax ku dhow ayuu gudoomiyaha degmada ka qabtay magaalada Arabsiyo oo mid walba midiyaa yaalo dhalinyarta Arabsiyo mid kastuu wareegaa u qabanayay markii aan aanu xilka kula wareegay waxaa gudoomiyaha degmada loo soo geliyay in wareegii dhalinyartu ay lacagta ka ciyaari jirtay maanta siday noo qurux badan ay kubadeenu uma qurux badna waayo Arabsiyo ma haysato ta wixii ay u baahnayd maanta haddii la yidhaaho gobol ha la xuro intaasaa ku filnayd maanta haddii gobol la xunayo Arabsiyo dhalinyartaasaa ku filnayd laakiin nasiib darro waxaa jirta in la yar cadaadiyo anu tudursantay dhiiggii baan gobolka ku jiray waa la iga dambeeyey gobolku isaga unbaa ismacaasheeye inamada dhalinyarta soo kacaya kama kuba qurux badna gobolkii gabiley waxa la waxaynu inagu macno muwaafaqada wayna maamulaan inta maqlada ilaa maan inta maqlayay gobol waxaanu sheeganaa oo gabiley baynaa haysata laakiin waxba laguma farto nin keliya oranaya maalin baa gabiley wax laygu taray sports roob xuduud ayaa lagama xiraynayo oo ugu tuduusan horta gudoomiyaha degmada Arabsiyo mudane xamse intaalkiisa uu ciyaaraya marka xaqiiq laga hadlo maanta wuxuu xaqiraya ma jirto habeen iyo maalin wuxuu na yidhaahda war maxaa macnaa 12 maalmood way ka badnayd intanu jeexjeexa isku raacnay oo dee lagumaba ciyaari karay inuu quruuradii 80-kii isanama ku dagaalantaa meesha ku jiray haddana wuu ku calaawareegay in la sameeyo aad baan ugu faraxsanahay siduu ka dhawaajiyey maxamed shacayb Arabsiyo waa ehelka isboortiga iyo waxbarashada muqdisho lagu ciyaari jiray raggii soo qaaday ee gobolka waqooyi galbeed rikoorka jaban jiray sitiin ibraahim oo ka mida saraakiisha xisbiga ahna egas gudoomiyaha hore Arabsiyo yaa inala jooga maanta inagula dadaal degaya horta waxaan kuwa dardaarmayaa inaydan waxyaaba idinka fool xumaynayaan ee ah dagaalka habeenkii magaalooyinka ka dhaca ee ay laba kooxood islaynayaan iska dhaysaan oo aanay idinku aad kaga duwantii degmooyinka kale magacyada xunan iska ilaalisaan sida oo kale kubadda cagta waxyaabaha laga faa'iido loo sameeyey waxaa ka mid ah oo dulqaadkii qofka bartaa hoggaaminta bartaa tartanka inuu ku guuleystay inuu ku guuldareysan waayey bartaa marka inaad kala soo baxdaan dadkaasi dad dhisan ay noqdaan gabagabadii gudoomiyaha degmada Arabsiyo Xamse Xaaji Xuseen Jaama ayaa sheegay in dawladda hoose degmada Arabsiyo ay mudnaanta koobaad siinayso dhiirigelinta dhalinyarada iyo in dhalinyarada laga badbaadiyo balwadaha iyo tahriibta waxa xaqiiqa ah dhalinyaradu inay baahiyo badan oo aanay helin ay jiraan laakiin waxaynu doonaynaa inaynu isweydiino oo caawaynu isku wada nimidaa inu isweydiino maxaa qabsoomay dhalinyaradu maxay heleen ee aanay hore u heli jirin taasaynu u baahnayn inaynu ka jawaabno waxa aanu aad ugu faraxsannahay xafladan quruxda badan ee joogtaan iyo koobka quruxda badan aad gabagabayseen kharashka ugu badan ee la bixinayo inay dawladda hoose Arabsiyo bixinaysa meel kalena kamaanaan qaadin waxaanu ka qaadaynay cashuurta hooyooyinka iyo khudradda iyo waxa halkaa laga soo gooyo ee degmada dhexdeeda cashuurta lagu qaadaanu ka qaadaynay meel kale dakhli nagama soo galo kabna kama helno central governmentka iyo dowladda dhexe koob sideynu ugu qabannaa oo mar walba garo intii aanu xilka qabannay aanay jirin wareeg ka dhacay Arabsiyo oo aanaan dhaqaale ku lahayn runtii markhaati bay nooga ahaayeen dowladda hoose siday garab ugu ahayd dhalinyarada iyo wixii ay u qaban jirtay waxa kaloon u mahadcelinayaa inaan la iloobi karin
maamulka degmada Gabeley gaar ahaan gudoomiyaha golaha deegaanka degmada Gabeley maxamed Cumar Cabdi waxaan uga mahad celinaynaa inuu degmadan ku leeyahay door muuqda runtii marka la eego golayaashii deegaanka ay ka horeeyay ama maamulayaradii ka horeeyay golkii halkaa loogu talagalay inaynu garoonka aanu ka sameyno waxaanu gelinay 12 saacadood oo cagaf ah oo saacadda kaliya $70 tahay halkaa waxaanu ugu talagalay inaanu badnayno garoon weyn ka sameyno waxaanu awoodi kari weynay in dadkii beeraha ku xiga lahaa oo qaarkood aanu kaba helnay inaanu qaarkood ka heli weyno oo ay yidhaahdaan ma bixinayno dhul haddaba su-aasha taalla wax weeye dhulka inoo yaalla haddii reer Arabsiyo laga qaadi waayo ma dhul baa laynoo soo raraya degmada Gabeley ma dhul baa laynoo soo raraysaa central government ma dhul baa laynoo soo raraya waxaynu doonaynaa dadka degan ee reer Arabsiyo ahi aniga Arabsiyo ka soo jeedaa un laakiin kumaan dhalan waxaan leeyahay dadka ka soo jeeday beeraha kulihi ha ballan qaadaan oo ha yidhaahdaan 100 mitir iyo 100 mitir baan ku ballan qaaday inaan dhalinyarada siino wa Jacfar Awil Hereri telefishinka sahan degmada Arabsiyo ee gobolka Gabeley.